siyaasiyiin salaadiin iyo cuqaar shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay abaarta kulul ee dad iyo duuyaba saameysay ee ka jirta gobolka Daadmareed waxaana sheegeen inay dhawaan mid mid idhahooga ugu soo arkeen xaalada adag ee hadda gobolkaasi galay guddiga abaaraha waxa ay ku eedeeyeen inay gabi ahaan baydhaha ka laabteen xaaladda adag ee gobolkaasi ka taagan iyagoo si gaarana ula hadlay wasiirka maaliyadda Sabsam Cabdi Aadan gobolka Daadmareed halkaasoo aanu ku soo aragnay dhibaatada abaarta u geysatay bulshada halkaa joogta dad iyo duuyaba mid aan soo arkay oo ah inaan dowladdan xukuumaddan Soomaaliland iyo baarlamaankeedu iyo golaheedu toona aanu war ka haynin dhibaatada baaxadda ay leedahay dhibaatada halkaa ka dhacday Daadmareed gobolka la yidhaahdo oo ka dhacday inaan dowladdu ka war hayn. Dowladdu ka war hayso wixii Hargeysa galbeedkeeda ah iyo inta u dhowdhow ama Burco galbeedkeeda ah ama inta u dhowdhow ee aanay Daadmareed tuulayaasha iyo magaalooyinka waaweyn ee ka mid ah gobolka dhan aanay dowladdu mar qulay tagin. Jiirka maaliyadda oo xalay laga soo duubayo Burco tuulayaasheeda xagga Hawdka ka xiga iyo Bariga ka soo hadlaya oo ay tiri meel waa tagnay meel walba waxoogaa baanu siinay waxaanaanu indhaynaynay waxa meesha ka dhacay. Gobolka Daadmareed siduu u dhan yahay dowlad indhaysay iyo wasiir indhaindheeyey iyo xildhibaan indhaindheeyey oo iga horreeyay maba jirin. Ceebta halkaa ka dhacday xukuumadda iskale dadkoo dhammi waxay yidhaahdeen Axmed Maxamuud Siilaaniyo oo madaxweyne ah ayaanu halkan ka dooranay dibna umaanaan arag. Ina yarba waxa la wuxuu maqlay baa waraaba wuxuu maqlay baa la yidhi ina yaru aabihii ku habaarayo waraabe ku qaaday hooyadiina ku habaarayso waraabe ku qaaday wuxuu warina ka yar hooyadiina waa tan igu habaarayso way la doonaysa aabihiina way igu habaarayo waa kan la doonaya anagu waaban doonay dudaan u taaganahay xaggaan iska waawaaynaa buu waxaanu maqlaynaa intaas abaari lagu loo gooyay waxaanu maqlaynaa intaas guddi abaara lagu wareejiyay waxaanu maqlaynaa intaas wax laga hay'ada laga soo qaaday waxna soo gaarayna ma hayno dadkiina way basayaan halkaa canaanta ka timisay xildhibaanku sheegay canaanteeda waxay iskale xukuumadda ee garsoor oo umadda ka mas'uul yahay kala xisaabtamaya maadu kuma ahmaada ugubka foolanaya iyo ugubka arooskii way iskama helaan inanta arooskii waxay ku jirtaa wanaagii adduunka ugubka foolanayaana waxay ku jirtaa ciqaabta iyo dhibaatada adduunka ku jirta maanta waxaad u moodaa inaynu Soomaaliland iyo dowladdii aynu kala nahay dadkii shicibka ahayd umushaa ugubka foolanaya iyo ugubka arooska aynu kala nahay moodaa marka waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha qaranka guddida abaaraha inay dub u eegaan habmaamulka guddida abaaruhu ay waxu maamusho dadkaanu halkaa ku soo aragnay waxa weeye waa dad maatiya waa dad waayeela iyo dumarkii iyo caruurtii oo laga hayaamay dadkii jiida gobolka deganaana waxay u hayaameen galbeed dadkaas waxay u baahan yihiin iyagii xoolii u haray oo riyo u badaniba labaduba cunle u baahan yihiin kuwana caws bay u baahan yihiin kuwana fuur bay u baahan yihiin waxaanu ka codsanaynaa jamhuuriyadda Soomaaliland iyo codkii iyo guddida abaaraha cidii kastee danaynaysa inay dadkaasu u baahan yihiin oo taageero u baahan yihiin oo haddeer siriyaas ayyihiin ay siriyaas marayaan waxaanu leenahay sida dhulka kale loogu soo kormeerayo ee loo soo eegayo ee wasiiradu u tegayaan guddida abaaraha uga soo warbixinayso ha la tago ha la soo indheeyo meesha hoosa loo eego dowladda canaanan mayna waxaan u sheegaynaa intii inay ku darto gobollada bari oo dhamma waa martay wasiirkii maaliyadda wuu maray galbeedna wuu maraa bal gobolkan Daadmareed la yidhaahdo ha la maro waa gobol Daadmareed la yidhaahdo Burco waa gobol inta tuulay gobolka Daadmareed xukumaabay ayaduna xukuntaa ay leedahay haddana gobolka Burco waxa la nin baahan nin buka nin baahan badhax looguma dhiibo maba gaarsiinayaba marka waxa uu leenahay waa laba gobol gobolka Daadmareed iyo gobolka Burco wixii gobolka Daadmareed lahaa Burco gobolkaasun baa lagu qaybinaya war waxaan leeyahay gobolka sidiisa waxa loogu diro hadday caawimo timaado hadday dawladdu wax geyso
قبل كسب تيورا سيدي وحيزها الله قدره أيام المادة دولة اللين هاي دولة أبارتا كلولا يكون فتي قار كميدا قبل هذا سمال لان مدحوين سيرانيو أيا دوان حرساري قد يارتا سيكهور تكتا برسا قد داسي أيا إلا حتى شعب سمال لان سويتين أيان هل كاي جان إيا عرب كد بيين باتري كوسار محبود تلفيشك عالمي غيستار هرغيسا